shirkakan iyo isu imaatinkan iyo wada hadalkan ka furmay Djibouti ee gogosheeda ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Djibouti ay u dhigan mar kale in dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo walaalaha ahaa inay halkaasi si rasmi ah wada hadalkooda uga bilowdo wixii natiijo ana ka soo baxa annagoo filayna inuu noqdo mid ay u aayaan ummadda Soomaaliyeed.